maxkamad <muchka> midliteri oo ku taala magaalada muqdisho oo ay leeyihiin ciidamada midooda afrika ee admis ayaa go-aan ku gaartay laba sarkaal oo u dhashay dalkaasi yuganda in laga saaro gebiahaanba ciidanka kadib markii ay sameeyeen fulaynimo dayaacaad xilli weerar lagu qaaday saldhigga deegaanka buulomareer ee gobolka shabeellaha hoose lix i labaatankii bishii may ee ay sanadkan aynu ku guda jirno weerarkaasi waxaa lagu dilay kontan iyo toddoba askari oo dalka yuganda u dhashay wuxuuna ka mid ahaa weeradii ugu dhimashada badnaa oo lagu qaado ciidamada howlgalka midooda afrika tan io dalka markii ay yimaadeen labadii kun iyo toddobadii labada sarkaal waxaa la sheegay markii weerarka uu bilowday inay u carareen deegaanka golweyn oo admis ay ku leedahay saldhig kale halka ay ka dhiiragelin lahaayeen ciidamada ay taliskooda ay waa wa ciidamada ay taliyaasha u ahaayeen ee ku sugnaa deegaanka buulomareer dowladda dalka uganda waxay sheegtay labada askari in laga saaray liiska gebi ahaanba militariga dalka uganda waxaana ay muteysanayaan xabsi dhowr sanaa afar iyo toban maalmood ayay haystaan inay raacfaan ay ka qaataan go-aanka maxkamadda ee ciidanka looga saaray waxa ay dowladda uganda ay xaqiijisay coonton iyo toddoba askari oo markaasi ka mid ahaa ciidamada admis inay ku dhinteen weerarka buulomareer weerarkaasi waxaa la sheegay xogtiisa inay heleen taliyaasha balse ay iska indha tireen markii weerarka uu bilowdayna waxa ay u carareen saldhig kale halka ay markaasi is-difaaci lahaayeen tani waa mid ka mid ah eedeymaha ugu waaweyn ee labadan sarkaal ay ku waayeen shaqadii ay ka hayeen ciidamada militariga dalka uganda